اسمقال يداوش وناكسن صاحبيال كولن وعن كونا سودوا دا وررك عالم كا إيا سومالي دا شمعا وناكسن تاريخ دا وحايكو بيغن تهي لباتن كا بيش نوفمبر سنة دا لبادو كوني لباتن كا خوضو بادو غوا وين ورك يغا صبح نماد كو داون دون تانا وحاكمي دا مدح وين فرما جو حلكي كا إريي وزير عود إي وزير أريباد دي بداد عصوب أول لماغ عابي تاريخ دا وزير كا عصوب يعني دي سو قدبين دونا إيو غني باه سببت مدح وين فرما جو أحوشي عود أو كجوابي حلك غادسي لغو سميي غو آن ناكي قاتي حل عصوب أو لو مغا عابي داقال كا يتوبيا أو لغا هلق غالي تدرس أدامان إيا وراركي أغو دنبيا داقال كاسي باش عالم كا وركس وصارتي موران كهاريي دورشة دا دلبتين سندح قدوب إيا دولد فدرال كو ديگنين وجيدي سي معارد كا حلي وأباب الحوغان وكا سعودا مغالا دا مغدشو انتاسي داودي الوحي يهايين قدوبادي وركا أغو وينا مركن وحاكوسو دواتن إيا جي أوفيتسان intaasi daawadii waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku bilaawnay rayisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay xilki ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuuna ku bedelay Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud Abubakar wareegta kale oo ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in Axmed Ciise Cawad loo magacaabay safiir inkastoo aan la shaacin dalka uu yahay ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xilka qaadista Cawad ay la xiriirto muran ka dhashay warqad shalay la soo dhigay ciwaanka Twitter-ka ee wasaaradda oo dowladda Ethiopia looga taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigray warqadaas oo markii dambe laga saaray boga qoraalku wuxuu soo dhigay ciwaankiisa shakhsiga ee Twitter-ka ayuu ku yiri waxaan cadeynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan xaaladda Ethiopia qoraalka la wareejinayna ma matala aragtida dowladda Soomaaliya sida daraadid ma ahan mid saxan ayuu yiri ila wareedii lagu kalsoon yahay warbaahinta sidoo kale u sheegay sababta qoraalka looga laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Ethiopia oo la soo hadashay xukuumadda Soomaaliya taas oo dalbatay qoraal kasi adag midka la tiray oo dad badan la yaabeen sida Soomaaliya u taageertay dagaalka ka dhex socda dalalka gudihiisa inkastoo Soomaaliya ay qoraalka si cad ugu sheegtay inay la safantahay xukuumadda Abiy Ahmed haddana Abiy ayaa la sheegay inuu ka soo horjeesay qayb qoraalka ka mid ah oo ku baaqaya in xiisadda wadahadal lagu dhameeyo wuxuuna u arkay qoraal dabacsan Abiy ayaa la sheegay inuu doonayo taageero buuxda oo aan la socon wax baaq oo wadahadal ama nabad ah waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay soo saarto qoraalkaasi adag midkii ay tirtay kaas oo ku tusinaya heerka awoodda Abiy uu ku leeyahay dalkeena isla wararka wasiir Cawad ee xilka qaadistiisa ayaa ku guda jirnaaye Cawad ayaa ka jawaabay xilka qaadista lagu sameeyay go'aan ka qaatay xilka cusub wasiirka cusub ee xilka laga qaaday arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuu san diyaar u ahayn xilka kale ee loogu magacaabay isla markaana wareegtada xilka looga qaaday qoraal uu soo saaray ayuu ugu horeen wasiir Cawad uga mahadceliyay madaxweyne Farmaajo intii uu xilkaasi hayay oo markaasii ku siman laba sano madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4 November sanadkii 2018 kii abaal ayaan madaxda dalka iyo ummada Soomaaliyeed uga hayaa ayuu Axmed Ciise Cawad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka digreeta xilka looga qaaday Cawad waxaa lagu sheegay in loo magacaabay safiirka dal aan la shaacin magaciisa balse waxa uu ku sheegay qoraalkan inuusan diyaar u ahayn xilkaasi waxaan halkan ku cadeynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto mid safiirnimo iyo mid kale toona ayuu yiri wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad sida lagu sheegay digreetada rayisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkaasi u magacaabay Maxamed Cabdirisaaq Maxamed Abubakar ila wareedii ayaa sheegay in xilka qaadista Cawad ay la xiriirto muran ka dhashay warqad shalay la soo dhigay ciwaanka Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi uu si weyn kaga carooday Abiy Ahmed. Markan waxaynu eegaynaa taariikhda kooban ee wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo u magacaabay kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Haddii aynu eegno markan taariikh nololeedka gaaban ee wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud Abubakar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Cabdirisaaq Maxamuud Abubakar kadib markii uu ceyriyay wasiir Cawad. Mudane Cabdirisaaq oo horey 2017 Farmaajo kula tartamayay jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa taariikhdiisa waxa uu uga sheekeeyay mid ka mid ah warbaahinta
وزير كوعسو باري مهدي بدا عبد الرساق محمود محمد أبوكر وحاو كورنا شاي مقالة مقدشة إزبتال كديك في رسانة كي كون سغال بغو سيديد اللي حدان كي وحبر الشدي سي هادي أينو أغنانا كون سغال بغو اللي حدان يسيديد ان كي وحبر الشدي سنة هادي أينو أغنو كون سغال بغو اللي حيسيديد ان كي لا يكون سغال بغو الكو يسغاش ان كي كل يدا بيرها أيو لكتاي سغو كتا قصو سي سيد الله بدي حبوب كبيرها كون سغال بغو الكو يسغاش ان كي مريكن كي يو تغي سغو بلابي اوتا استيد يونيفرسيتي لابد كنا جون هوبكنس اوف ادفانسي انترناشنال ستاديس او كتا لمقالة واشتان ايو وحكا برتي شاقوين كي وصوق ابتاي شون لابد كن كوي طبان كي وحاو كو بيري اهي اد يو ان دي بي اساقو لابد سنا وشاقين اي وحونا وحكا قبتاي اري ماه ودا صوماليا ار اي دي بي اس وبرنامج كلا او سيديد حرا او كتا لقودها اتوبيا وكشاقين اي لابد كن يشانتي جي دي اس او شركات لطالين ايو كفوري دل كمريكن كا May labadu kun todobii toban keedi, may labadu kun iyo todobadii, ilaa may labadu kun iyo sideedii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa, waxa uu sidoo kale ka tirsanaa xubnihii ka shaqeynaya shirki Jabuuti ee lagu dhisay dawladda Sheikh Sharif, NDI afar sano ayuu ka shaqeynayay waxana uu sameeyay Somali One, labadu kun lix iyo tobankii waxa uu isu soo taagay musharaxnimada, xalay ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. halka sadeenu kaga nimaano warka arimaha xilka qaadaysa wasiir caawad iyo magacaabisa wasiirka cusub ku saabsan markan waxaynu eegaynaa dagaalka dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa eedan culus oo la xiriira dagaalka Tigreega u jeedisay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO Tedros Adhanom taliyaha ciidamada Ethiopia Berhanu Julo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa madaxa WHO ku eedeeyay inuu wada olole ka dhinahay dawladda federaalka isla markaana uu hubeynayo maamulka Tigreega oo dagaal culus uu kala dhexeeyo dawladda taliyaha Berhanu ayaa Tedros Adhanom dusha u saaray inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega isagoona Xuseen oo qayb ka ahaa xisbiga TPLF ee muddada badan hoggaaminayay dalka Ethiopia midaas oo uu ku muujinayo taageerada aan la xaqiijin ee Tedros maxaad ka filaysaa isaga Tedros ma filayna inuu la safan doono dalka Ethiopia oo cambaareyn doono maamulka TPLF ayuu yiri madaxa WHO oo ah nin Ethiopian oo horey xukuumadda Meles Zenawi ee dalka Ethiopia ka soo noqday wasiirka caafimaadka Ethiopia sidoo kalena soo noqday wasiir ka noqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa weli ka jawaabin eedeynta culus ee maanta loo jeediyay xukuumadda Abiy Ahmed ayaa weli ku adkeysanaysa inuu sii soconayo howlgalka military ay ka wada deegaanada maamulka TPLF iyadoo ay dhawaan sheegtay in howlgalkaasi uu marayo wajigiisii ugu dambeeyay si kasaba eedeyntan ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka maamulka TPLF iyo dawladda federaalka taas oo sheegtay inay ku wajahan tahay caasimadda gobolka Makeele kadib guulo isdaba joog oo ay ka sheegatay dagaalkaasi qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysan halka nagala socotaana waa shabakada wararka maanta waxay noo soo socda dawladda federaalka oo digniin u jeedisay mucaaradka xilli uu abaabul xoogan uu ka socda magaalada Muqdisho balse markan aynu ka hormarino baasha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay madmadowga hareeyay hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyadoo qoraalkan baaq lagu diray dhinacyada ay qusaysay ee ku aadan doorashada gaar ahaan dawladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ku saabsan codeynta doorashada 2020-ka 2021-ka ee heer federaal waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka kaas oo horseeday heshiis la gaaray intii lagu guda jiray wada shaqeyntii u dhexeysay madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ay ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho qoraalka ayaa intaasi lagu daray waxaan dhiirigelinaynaa wada hadal waara oo ku jaango'an halka shaqo ee u degsan golaha wadatashiga qaranka wada hadalkaas oo lala yeesha saamilayda kale ee muhiimka ah sida geedi socodka doorashada lagu sii ilaaliyo tubtiisa uuna u noqdo mid loo wada dhan yahay beesha caalamka ayaa dalbatay in xal laga gaaro saddex qodob oo kala ah kow xaqiijinta wadar ogolka laga gaaro dhismaha guddiga maamulka doorashooyinka oo ay tahay in 300% ay ku jiraan matalaada haweenka laba in laga xaq labo in xal laga gaaro khilaafaadka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka uga dhacaysa gobolka Gedo iyo weliba xal u helidda kuraasa iyo qoondada beelaha Soomaaliland oo ay muhiim yihiin daahfurnaanta sharciyada suurtagalnimada iyo hirgelinta waqtiyeysan ee ku dhacda geedi socodka doorashadana qoraalkan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee magaalada Muqdisho isla markaana ay ku siixiixan yihiin ururada dowladda iyo weliba
isla markaana ay ku saxiixan yihiin ururada dawladda badan oo daneeya arimaha Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaan ugu baaqaynaa madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka gudiyada maamulka doorashooyinka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan talaabooyinka laga maarmaanka si loo xaqiijiyo in ugu yaraan 130 xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya beelka sayihiin haween isla markaana doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda waxaa sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dhammaan saamilayda Soomaaliyeed si aan ugu doodno hirgelin hufan oo la hirgeliyo doorasho federaal oo nabdoon lagu kalsoon yahay oo ay hoggaankeeda leeyihiin dadka Soomaaliyeed taasoo ku salaysan wadar ogol iyo ballanqaadyadii uu sameeyay golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyay qoraalka beesha caalamka ugu dambeyntiina dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si adag uga jawaabtay guuxa ka dhashay gudiga doorashooyinka dalka kaasoo sababay in siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabaan qorshayaal ka dhana gudiyadaasi siyaasiyiinta mucaaradka gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabul xoogan iyagoo shirar siyaasadeed culus ka bilaabi doona magaalada midaas oo ay u dadban uga dhigtay dawladda federaalka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay ama digniin u jeediyay mucaaradka isagoona sheegay in xilligan dalka lagu maamuleen fowdo iyo awood qabiil Mahdi Guuleed oo u muuqda mid iska indhatiraya cabashada mucaaradka ayaa sheegay in sidaasi kasta looga baahan yahay inuu ixtiraamo heshiiska doorashada oo uu sheegay inay ku yimaadaan guddiga oo muranka uu ka taagan yahay waxa kale oo uu sheegay in ummada Soomaaliyeed ay ka gudubtay qabiil iyo xilligii lagu orkacsan jiray oo macaash lagu raadin jiray sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii waxa uu xusay in shaqsi iyo siyaasi kasoo ku xadgudba sharciga iyo heshiisyada siyaasadeed ee dalka ay tallaabo adag ka qaadi doonaan laamaha amaanka maadaama uu sheegay in arrintaasi u talayadaha dawladda digniintan ayaa imaanaysa xilli ay magaalada Muqdisho ka socdaan abaabule looga soo horjeeda gudiyada doorashooyinka dalka oo xukuumadda ay ku adkeysanayso inay yihiin sharci isla markaana ay ka shaqeynayaan doorashada dhowaan heshiiska laga gaaray si kastaba arrintan ayaa aad uga sii dari kartay simariwaaga maalmihii u dambeeyay ka dhex olonsanaa madaxda sare ee dawladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu ku doodaya in la leexiyo hannaankii doorashada gudahan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelkan waa nagaynta fadlan haddii aad nagu cusubtay nagu soo biiro subscribe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino waana mahadsantiin.